إلهي بيجو سو دوادي قف مرك الدوادة وهلا يي إلهي بعشين مرك كود دواي جيت كاسنسي جيت كا حاس كي جو مال هم دون شرين بيو جيت كاسنسي جيت كاسن لك فش كويسي جيت كا ها وسو عبي وصو استعماله جيت جيت كاسنسي جيت كاسن لك فش كويسي قف كا كوح مالي صو استعمال بانكولي جوابتنا يي كان ويي كان مرك حنون كي يسقم لك فشن مركو صو استعمالي وحيل لك تفانه wuxuu markaa bir markaa horena haaski meel hamidoon jiray xitaa haaski ba qaatay iga istaagay buu ha qof kastaana uu soo sheegay qiimaha qiimaha kala duwan baa si samiya yaa ha qiimuhu waa jaban yahay qiimaha kala duwan baa siya babaasiirtay markaa geedkan siya dadku way kaga bogsideen waa geedka markaa geedka waa siirta waa kam geedka babaasiirtu waa geedka ay ha dadka ila inteen leg ma ila inteen leg ba laga kala yimaada maxamuudow jabuuti waa laga yimaada lambarka iyo dad haysta way ka yimaada jabuuti way yimaade dad ilaa xaan ku jirtay bay doonayeen geedkaasi doonayeen imika qof argiisa joogo kala duu ku baahdo halku ku guuyma kara halkan baan degani rasmi baan hayba daawad yelanta waxaan ku soo gabagabeynaa wareysi kooban oo aanu la yeelanay maxamuud maxamed oo kamida dadka iibiya dawo dhaqameedkiisa kala tola dhirta iyo dhirta kala duwan waaw asbuulki suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa